السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرت شرفت على كحرن جنك بدار ميديا قلب إني سلام يا إن لله وإنا إليه راجعون. ما أنت وحمت خلنا نجرب حي ونجري ودي نقف متخنا يأد نقال ما هو حتى أنا متخنا يأد وقوينا إن وناش منش إلهي متخنا ونحرز منا وحي كل ما تشيد جاري ما أنت مشان ماي مايو يقول سوا مثلاً إنه يباشا كل يوقف نيروبي جوا مكان جوا أي أدو كرنايو إنه وتداس إذا إنه وتداس مثلاً أد أود بدن ويجي وقف كست أمره وبيسنك أو كمره مركا جاري وين بمثلاً يا كسر الجاري جودي إن مركي أدا أفهم وقال هذا نقص الدوي إن أد مثلاً يا أول نحسا وح أد مره ولا ويجي إن مقال بدن أو أدا أنا كهينه أو مش نقص الدوي قبط إذا إيه دعالك دعالي يان هنا لكن إدين مو ذا كرنا إن قبل كم بدء أو إن جاري كلي ما متخانا يان سمع كرنا إن إدي سو بندقنا إن هذا الكلام متخانا أت إدي بيو إن هاي علي وجري أت إن أحرم بدن إن أكون درب ما متخانا يان أقول حاجة ولا أي ده إن كلي إن قف كي إن أنجرني إن وحي متخانا كم بدء هاد أكتر ردي بوينا إن سوار الأت إن وحالات لي جتريش een waxa kala mutaqanay ay ahayd een barnaamij ay ka qayb qaadan jirtay TV RTN ee isu starjan ee Fahiy Abdalla Muumin een hadaan la hadlay dhawaan Fahiy Abdalla iyo mutaqanay dalka Turkiga joogto een aad bay mutaqanay ogol baarsaneed een geerida ku timid een walaashad ay saaxiibteen een iyo anaga dhamaan aad bay mutaqanay geerida ayada ah yaan la xunahay een hadii mutaqanay aan ka hadlo een Munish een kulli waxay ahayd gabar mutaqanay aad u dirac wanaagsan een aad u degan waxa inta qof bil aadan ma taqana kulli lagu qiyaaso een ma taqana degan wanaagsan bay ma taqana yahay een wax xumaan ah kulli anaga kuma naqulin ilaahay u naxariisto een kitabkeedii midigta ilaahay ha ka siiyo een intaasi hadal ugu imaado een waxaan u degayaa oo aan digniin aan siinaya een dhalinyaro badan oo waxa jirta ma taqana dalxiis u aado meelo kala duwan oo gobolada een dalka een hadii mataqana aad dalxiis aad aadaysan fadlan wadadan iyada ah ee mataqana aad Naivasha ama Nakuru aad waxa weeye waa wadooyinka ugu halista badan dalka Kenya wadooyinka ugu halista badan weeye qofkii kulli aan arkin iyo mataqana la sahlanta laakiin qofkii maalin tago way adag tahay inuu ku noqdo maalin kale marka wadadaas iyada ah marka aadayso waxa lagu aadaa kaliya dan ka fursan weeyday iyo adiga oo ku talagalay in aad dhimanayso marka iyada bas aad u aada waxa yeelay waa arkaysa waa buur saas korkeed baa lagu socdaa gawaarida waaweyn mootada iyada ayaa isticmaal dowladda mataqana ay u talagashay gawaarida yararka aad ogaan badno marka hadday aadaan gawaarida waaweyna oo xoog u socdo iyagoo koona ka soo baxay iyo adigoo gaari yar wato ayaa iska hor imaanaya geesan kalena waxaa ka saaran waxa waa haadaan oo waxa weeye waxa weeye dhul bool oo waayin weeyo hadii gaari uu ka dhaco qiyaamo way lama arkay halkana buurta ka saaro gaari weyn aanta inta ka saaro marka way adag tahay marka wadada iyada ma taqana sidii qof intuu maro uu ku badbaaday aad bay u adag tahay waxa kale iyadana jirta hayweygan asna ma taqana dhankan asna Nakuru aaday laftiisa shirarkiisa aad bay u farabadan gawaarida ma taqana waxaa loo wadaa si reer caadi ah ay u socdaan aan dhowr mar baan aaday dana khaaso aad u adag baan u aaday marka iyada ah marka go'aan loo gaaray inaan wadadaas mataqana mar dambe aanan ku safrin ilaa iyo mataqana wax ka fursan waan ogeyn dhibkeeda aad u fara badan marka waxaa iska arkaysaa dhalinyaro yar yar ah in ay mataqana iska aadaan meesha ay dalxiis ay u aadaan mar waliba way qurux badan tahay dhul wanaagsan waaye laakiin khatarta ka sugeysa ka daran weliba hadda walaashan Munish iyada maaha kaleed waxa geeriyooday ilaa afar kale ayaa mataqana yala sheegay wiilal iyo baaki la socday shan qof kale la sheegayaa inta geeriyootay dhammaantood ilaahay u naxariisto laakiin aniga waxa aad ii gelkay shay aan aad u aqaanay arkay waa Munish oo aad in badan aan soo wada shaqaynay hol wadaag mataqa aan ahayn marka aqoon dheerna mataqa aan u lahaa saas daraadeed ba waxay keentay marka inaani intaan soo fariisto aan mataqanay dhammaan asxaabtayadii mataqanay aan ka wada taxsiino aniga ku hadlayo magacooda Cabdiraxmaan Khaliif naxa Cabdiraxmaan Shiine ruuxa dhammaan akhyaarta dhan halka ma taqaanay uga taxsiinayaan ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ka geeriyootay ma taqaanay Munish waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un uma talagelin inaan soo duwo video ma taqaanay aan kaga hadlayo arrimaha iyaga
balse waxaan ugu talagalay kaliya tacsi iyo tiiraanyo inaan la wadaago ehelkii iyo asxaabtii mataqaana ee ka baxday gabadha walaasheen in samarsiin ay u noqoto bedel khayr qabana in ilaahay ugu bedelo mataqaana booskeeda. intaasaana kusoo koobayaa barnaamijkii koobnaa ee tacsida ee halkan ay kula wadaagay. intaan barnaamijkan mid lamid ah kulmeenna waxay ka tahay saasnabad gali.